laga sameeyo ayaa leh khaasatan masuuliyadda koowaadna waxa iska leh wasaaradda biyaha ee hawshan wada sida uu u sii waarayo dhaamkan iyadoo intaasoo tacab la geliyey ama maaliyad intaa leeg la geliyey oo hawsha intaa leeg maartay la qabtay haddii uu noqdo hadhow ta khasaare waa wax aad iyo aad dhibaato ah hore waxa halkaa ugu ooli jiray dhaam hore oo la yiraahdo dhaam khasaare magaca ayaad ka garataa oo xukuumaddii maxamed siyaad bare waqtigii jirtay ayaa halkaa laga sameeyey dhaam la yiraahdo dhaam khasaare oo magacuba khasaare uu ku baxay marka kanna waxaan leeyahay dhaam khasaare inaga noqonin liban xasan axmed cilmi xasan kaysoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan waxa uu ka hadlay dhaambiyooda ay wasaaradda biyaha somalilan qorshaysay inay dhowaan ka hirgeliso magaalada oodweyn ee xarunta gobolka daadmadheed xildhibaanku waxa wasaaradda biyaha u soo jeediyey islamarkana uga digay inay ka fiirsato goobta ay ka qodayso dhaambiyoodkaasi isagoo talooyin u soo jeedinaya wasaaradda biyahana waxa hadaladiisi ka mid ahaa dhaambiyood weyn ayaa dhowaan la sheegay in laga hirgelin doono ama hawshiisa la wadaa in laga hirgeliyo magaalada oodweyne runtii wixii horumar ee deegaanka iyo dalkaba loo qabanayo ee xagga biyaha ku saabsan ama wixii kale horumarin ahba aada baan u soo dhoweynayaa runtii waana ku faraxsannahay biyuhu xaqiiqatan dee waa noloshii baahida ugu weynaynu qabnaana waxa weeye waa biyo xaaladaha abaareed ee dalkeenna ka dhacay ama ka jira ee biyola-aantu ay dhibaateeduna ama ayna haysatay dee xogaalba loo wada yahay marka haddaba marka ay taasu taa tahay hawl biyood la qabanayo ama dhaam la qodayo ama riigaga ama ceelasha dhaadheer la qodayo ama wax soo saar biyoodba la samaynayo runtii way habboon tahay in maaragtay sahankeeda iyo talabixinteeda iyo farsamadeeda intaba in si wanaagsan loo sugo marka anigoo soo dhoweynaya maaragtay dhaam biyoodka wasaaradda biyuhu ay ka hirgelinayso magaalada oodweyne fikirkayga waxaan ku dari lahaa haddaba bacdamaa deegaankaasi uu yahay weliba deegaan aan aqoonna u leeyahay islamar ahaantaana uu yahay deegaankii laygama soo doortay dadkan wakiilka u ahaa waxa aan kaga fikir dhiibanayaa marka ugu horreysa dhaamkan halka bogcadda loo asteeyey waxaan odhan karayaa halkii ugu habboonayd ma aha marka aan ka eego aan qaabab kala duwan baynu eegna ama u macnayno sababtaan ugu habboonayn waxa weeye marka ugu horreysa dhaamkaasi wuxuu magaalada kaga yaallaa sida loo qorsheeyey koonfurta magaalada ayuu ku yaallaa marka magaaladii waxay ka xigtaa dhaamkii xagga waqooyi ayay ka xigtaa biyuhuna markaa waxay ka soo rogmanayaan xaggii waqooyi ayay ka soo rogmadaan ama ay dee gacmadii ay ku dhacayaano biyihi ay ka imanayaan waxaa jirta haddaba halkaa biyuhu ay ka rogmanayaan waxaa jira meelo badan oo xashiishkii magaalada iyo goobihii gudaafadda magaaladu ay ku yaalleen weeye markaad eegto haddaba caafimaad ahaan biyaha gelaya dhaamka oo dee tacab fara badan la gelinayo haddii biyo dikhoobay ama contaminated ama yacni wasakhoobay ay galaan oo qashinkii magaalada iyo waxyaabo kaleoo fara badan oo maalinkaa maanta saxada aan u wacnayn markay soo qaadaan runtii waxay noqonaysaa waxaan dee ku habboonayn cabitaankii dadka iyo dunyada khaasatan dadkii biyahaasi waxaa la doonayaa inay weliba qasabado la dhigo ayo mustaqbalka la eegayaayo magaaladii laga waraabiyo reer guuraagiina ay ka cabbaan biyahaasoo haddaba haddii ay noqdaan biyo dikhoobay ama wasakhoobay oo aan ku habboonayn cabitaankii caafimaadkiina wuxu dhimayo waxaan leeyahay goobtaasu goobtii ku habboonayd ma aha waxaan leeyahay sarveygeeda ama hadba lagu rooyahay sahankeeda dib in loogu noqdo oo dib looga tashado oo goob kale oo kaga habboon oo caafimaad ahaan kaga habboon la eego mushkiladda kale goobtaas ay leedahay waxa weeye waa meel bus ah meeshaasu laba sannood gudahood buu ku aasmayaa dhaamkaasu oo uu ciiddu ay ku aasaysaa taasina mushkilad kale weyn laakiin ta darani waxa weeye mushkiladda caafimaad ahaan ay keenayso haddaba waxaan soo jeedinayaa waan u soo jeedinayaa wasaaraddii biyaha iyo wasaaradda caafimaadka oo dee qaybtii hygiinku ay jirto caafimaadkii hadhowto haddii biyahan lagu sumoobo ama ay xanuuna ka dhashaan yacni dee waa raad bay inagu keenaysaa aan fiicnayn wasaaraddii caafimaadkana waa howlihii ay loo igmaday sidoo kale golaha deegaanka iyo maamulka gobolka iyagana iyo bulshada ku dhaqan deegaanka oodweyneba waxaan u soo wada jeedinayaa in arrintaa dib looga fiirsado
oo sahan dambe oo hagaagsan oo bucad ku hagaagsan la sugo een ayaa soo jeedinaya in arintaa maartay deebal dib u fiiris laga sameeyo ayaa leh qasatan masuuliyadda koowaadna waxa iska leh wasaaradda biyaha ee hawshan wada een ayaa leh masuuliyadda koowaad idinkaas kale sahanka dib ha loo sugo oo dhinacyo fara badan laga eego xaggii caafimaadka bidqabka caafimaadka dadka iyo dunyadaba iyo xaggii raanliiska dambe ama maalinka maanta yacni sustainability-ga ama sida uu u sii waarayo dhaamkanu iyadoo intaasoo tacaba la geliyey ama maaliyad intaa la eg la geliyey oo hawsha intaa la eg maartay la qabtay haddii uu noqdo hadhuta khasaare waa wax aad iyo aad dhibaata ah hore waxa halkaa ugu ooli jiray dhaam hore oo la yidhahdo dhaam khasaare magaca ayaad ka garataa oo xukuumaddii maxamed siyaad bare waqtigii jirtay ayaa halkaa laga sameeyey dhaam la yidhahdo dhaam khasaare oo magacuba khasaare ku baxay marka kanna waxaan leeyahay dhaam khasaare inaga noqonin oo waanu khasaare keeni baan leahay ibraahim jokar cba tv hargeysa